هيال كسو دوادا على سيد ميري بدل ان هديا نقع سبتا سبسكراب سار او بيل كفرو مدحا حيات داني سفا هديا سين او اهنك كالوضا في الله الصومالي اسلام مركا سينا للي يحي وافراحة فرماجية غير اما في الله الصومالي ايا هنجبادي على السوجي اسلام مركا سينا سيقر السوجي اكرو كل مي ورباهين تمدا حبران اسيقوني حلوانا خاركود وحنجبي اسيا شويحي اي كودا حدلين ان خلاد اللي يراهدو ورباهين تمدا حبران ايا سو شعب حدي مانتا maxaa ka dhacay kulankii dhex maray Fahad Yasiin iyo qaar ka mid ah warbaahinta madaxa banaan ee Muqdisho isla markaasina taleefannada iyo idin laga reebay dadka halkaas ku kulmay maadaama uu diiday in sawir laga qaado kulan gaar ah ayaa habeenkii Arbacada dhex maray taliyaha hay'adda Nisa iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo qaar ka mid ah agaasimiyasha warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgala Muqdisho iyo wararka kala duwan laga faafiyay kulankaasi hase yeeshee halkaasi oo ku cadeeyay go'aankiisa kulanka uu diyaariyay agaasimaha dhinaca warfaafinta ee u qaabilsan madaxtooyada ayaa loogu yeeray warbaahinta gaar oo la soo xulay kuwaas oo u badan TV-da Muqdisho ka howlgala iyo xiriir la leh madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo markii hore aan loo sheegin inay la kulmayaan agaasimaha Nisa ee Fahad Yasiin balse markii dambe oo goobtii loo diyaariyay la geeyay ayay la kulmeen qofkii u yeeray oo ahaa agaasimihii Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir sida ay sheegeen xubno kulanka ka qayb galay wuxuu ahaa kulan warqaadasho wuxuuna Fahad Yasiin ugu warbixiyay xaaladda amniga Muqdisho isagoo kadibna ka wareystay aragtidooda waxaana halkaasi lagu weydiiyay su'aalo adag oo ku saabsan xaaladda magaalada iyo ku shaqsi ah iyadoo aanay jirin hanjabaadi iyo amarro la bixiyay midna balse uu si degan ugu jawaabay Fahad Yasiin Fahad Yasiin oo ah nin aan su'aalo adag la weydiin karin ayaa dhalinyaradii halkaas su'aalaha ku weydiiyay si tartiib ah ugu sheegay sidoo kale Fahad Yasiin oo u hanjabay dacwad kasoo oogay xildhibaan su'aalo kul weydiiyay hadda ka hor ee markii federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya su'aalo lagu weydiiyay isla markaasna dacwad ka gudbiyay marka laga reebo in laga reebtay taleefannada loona diiday kulanka la duubo ama sawiro laga qaaday iyo qaabka kulanka loo agaasimay oo qarsoodi ah ma jirin xaalad kale oo ay ka sheegteen xubnihii lagu casumay kulankaasi waa u muuqday mid bilow u ah xiriir nooc cusub ah oo salka ku haya wada shaqaynta dhex marta labada dhinac oo ku saabsan xaaladda soo socoto Fahad Yasiin ayaa ah saxafi hore u soo shaqeeyay telefishinada caalamiga ah ee Al Jazeera laakiin markii uu siyaasadda ku biiray ayuu isu beddelay nin jecel inuu isqariyo oo daaha gadaashiisa uu howlaha ka maamulo iyadoo la ogeyn kulanka loogu yeeray baarlamaanka si uu su'aalo loogu weydiiyo Abriil 2019-kii dalabkiisii looga dhigayay kulan xidhan oo loo diiday saxaafadda hase yeeshee Fahad Yasiin oo iminka la leeyahay inuu saxaafaddaasi si gooni ah xiriir gooni ah ula yeelanayo dhinaca kale madaxda dalalka bariga Afrika oo go'aan ka gaaraya codsi ka yimid dowladda Soomaaliya isla markaasna in muddo ah ay raadinaysay madaxda dalalka ururka bulshada Afrika ayaa 30 November ku kulmaysa magaalada Arusha ee dalka Tanzania halkaas oo ay ku yeelan doonaan kulan madaxeedkii 2020-aad ee aad u xasaasi ah mid ka mid ah ajandayaasha ugu waaweyn oo kulanka ayaa ku saabsan yahay Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo codsi ay soo gudbisay oo ku saabsan sidii ay xubin ugu noqon lahayd urur gobole ururka loo yaqaano AIC East African Community hase yeeshee Soomaaliya aysan ka mid ahayn hogaamiyaasha ayaa dib u eegi doona horumarkii laga sameeyo hubinta shuruudaha laga doonayo Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay soo buuxiso oo loo ogolaado inay ka mid noqoto ururkaasi wakiilo ka socday Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay codsaday xubinka noqoshada ururka bishii Maars ee sanadkii 2012-kii codsiga Soomaaliya ayaa waxaa ka dib eegay madaxa ururka bishii September ee 2012-kii kuwaas oo ka codsaday golaha ururka inay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa codsigooda bishii February 2015-kii madaxa AIC ayaa mar kale eegay kiiskii Soomaaliya hase yeeshee mar kale dib loo dhigay iyadoo la sheegay inaan wali la bilaabin hanaanka hubinta codsiga Soomaaliya gudambeyntii bishii Juunyo 2019-kii ururka ayaa hakiyay codsigii Soomaaliya sababo la xiriira xasilooni darro ka jirta dalka Soomaaliya isla markaasina hoos ay dhigteen
Soomaaliya ayaa xubin ka ah ururka goboleedka IGAD oo sidoo kale ay xubin ka yihiin qaar ka mid ah dalalka ku boobay AIC mana cadda faa'iidada gaarka ah ee xilligan ugu jirto inay ku biirto ururkaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka East African Community ayaa waxaa xubno ka ah dalalka Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda, hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo daaqadda hoose ugu jirta sidii ay ugu biiri lahayd arrintaasi. Hase yeeshee wixii kasoo baxa ayaanu eegi doonaa daawadayaal subscribe saar calan sida media oo gambaleelka ka furo. Taliyihii ciidanka ahlu sunna waljamaaca ee Gureceel ee aada ugu tashanaysa ahlu sunna waljamaaca ayaa ka goostay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray. Hase yeeshee dabarjab weyn ayuu ku tahay ka goositaanka taliyahan ugu sarreeya ee ciidamada ahlu sunna ee iminka surprise ku noqday arrintani. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in taliyihii ciidamada ahlu sunna waljamaaca ee jooga degmada Gureceel ninka lagu magacaabo Cabdul Daahir Roble iyo ciidamo uu watay ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay isku dhiibeen. Taliyahan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu gaaray gudaha magaalada Buusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyadoo ay halkaasi ku soo dhaweeyeen saraakiil ciidamada dowladda ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta ayaa arrintan ku timid kadib markii uu sargaalkan wada hadallo la hoose oo kala galay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 11aad jarnaal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay mudane Maxamed Axmed Cantoobo guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdul Daahir Roble iyo ciidamada kale ee la socday ayaa tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Gureceel ku sugnaa duleedka waqooyiga ee magaalada gaar ahaan ee deegaanka 30 kilomitir u jirta degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkani ay qayb ka yihiin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan isaga baxay degmada Mataban ee gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolka dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku aadan taliyaashan ka goostay isla markaasina weli muusan ka hadlin madaxa xukuumadda ee Sheikh Shaakir. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan isku ballaarisay degmooyin ka tirsan Galmudug isla markaasina xiisadooda ay tahay mid oo ah mid sii farbaxsanaysa isla markaasina ilaa iminka waxaa la laga gaarin. Dhinaca kale dowladda Kenya iyo dowladaha Kenya iyo Ethiopia annaga kaliya ayaa hogaaminna IGAD mudan ah ayay arrintaas ku sheegeen in ay kaligood hogaamin doonaan hase yeeshee Djibouti iyo Soomaaliya oo aada ugu carooday dalalka Ethiopia iyo Djibouti iyo dowladda Ethiopia iyo Kenya oo isku wareejinayo xukumada ugu sarreeya ama xubnaha ugu sarreeya IGAD hase yeeshee arrintani ayaa soo ifbaxaysa. Dalalka Kenya iyo Ethiopia ayaa xil u sameystay sababta ay u mudan yihiin inay inta badan hayaan labada xil ee ugu muhiimsan ee urur goboleedka IGAD xilli dalalka kale IGAD aysan ku qanacsanayn arrintaasi. Dr. Worgneh ninka lagu magacaabo ee dalka Ethiopia ayaa xilka xoghayaha fulinta IGAD waxa uu 7 bishan kala wareegay Maxbuub Macalin oo u dhashay Kenya halka madaxweyne Uhuru Kenyatta la filayo inuu guddoomiyenimada kala wareego ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo iminka guddoomiyaha hayo. Arrintan ayaa imaanaysa in kastoo ay jirto diidmo xoogan oo ka imaanaysa Soomaaliya iyo Djibouti oo danaynaya mid ka mid ah labada xil ee ugu sarreeya ururkaasi. Hase yeeshee sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi kasoo baxay Addis Ababa ayaa ku doodaya in maadaama ay yihiin labada dal ee lacagta ugu badan ku bixiya miisaaniyadda ururka inay mudan yihiin labada xil ee ugu sarreysa hase yeeshee dowladaha iminka soo qeylinaya ay wax maaragtay miisaaniyadda halkaas ay ku bixin. Labada dal ayaa mid kaba waxa uu sanadkiiba miisaaniyadda ururka ku tabarucaa 2.7 milyan oo dollar sida lagu sheegay warbixinta Daily Nation. Lacagtan ayaa lagu kaabayaa kaalmo dhan 16 milyan dollar oo sanad kasta ururka uu ka helo deeq bixiyaasha caalamka iyada oo 2.33 milyan oo ka mid ah ay ka timaado midowga Yurub ee xarunteeda tahay Biljimka. Soomaaliya iyo Djibouti ayaa doonaya in xilalka ururka noqdaan kuwo wareegto ah sida dal kasta uu u sugto kolkiisa hase yeeshee Kenya iyo Ethiopia ayaa taasi kasoo horjeestay ma cadda waxa ay Soomaaliya iyo Djibouti samayn karaan si ay taas u dhacdo ayaa la leeyahay. Hase yeeshee dowladda Ethiopia iyo Kenya ayaa xilalkani meerta ahaan labadooda oo keliya isku wareejiyo iyagoo sheegaya in ay miisaaniyad malaayiin dollar ay ku bixiyaan hase yeeshee
aysan dhag u dhigaynin dawladaha kale.